السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ورجلين مهمه دمان وحن اديكو ورجليننا انينو سمايناي جانل يوتيوب عصب او ليرادو نضاره تي في هذا جانل كاس وحاد كيلي دونتا معلومات كوراركا iyo wixii ugu waayna caalamka iyo taariikhaha iyo arimo badan oo muhiim ah saameyn ku yeelan doono facebookeena dadka ku xiran nadaara show balse wuxuu noqon doonaa channel cusub oo aanu ku soo kordhinay barnaamijyada aan idin soo gudbinayne fadlan ku xirnaa channelka cusub ee youtube-ka nadaara tv si aad u hesho macluumaad muhiim ah subscribe ka samayso nabadgelyo